sagaalka December maanta oo kale sanad walba caalamka waxaa si weyn loogu xusaa maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa isla markaana Soomaaliya lagu eedeeyo in kaalinta hoose ay kaga jirto arrimaha musuqmaasuqa munaasabada ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda dawladda Soomaaliya waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabada waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Maadi Maxamed Guuleed Qadar xubna kale oo ka socday dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin matalaysay maamul goboleedyada dalka intay munaasabadu ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay heesooyin ka hadlayay muhiimadda ay leedahay in la ciribtiro musuqmaasuqa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda dawladda Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in caalamka si weyn loogu xusayo maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliyana lagu eedeeyo in kaalimaha hoose ay kaga jirto arrimaha musuqmaasuqa qabtaan Soomaaliyana mar walba lagu soo celceliyo in caalamka ugu hooseeya ku jirro wadamada musuqmaasuqa dabcan dadka sameeya musuqmaasuqa markii aan mar walba lagu soo celiyeen in caalamka ugu hooseeyaan nahay waxaan weydiinay waxa la farisanay dadka farsamee qaalada oo hay'adaha caalamiga shaqada u hayaa waxaan ku dhahmay waxaan noo sheegtaa sababta mar walba aad lama u hooseeyo lagu soo qoraysaa waxa ay markii hay'adihii shaqada gudaha ayaa idin qaabilsan ayaa idin kamta ayaa qadar kamid oo kamid yahay ama sharciyadii iyo xeerarka aad kula dagaalami lahaydeen hawshan ayaa gaarisay ka marka waxaan mudan sanad ka socda inshaallah ta'ala waxaan rajaynaa gudubna hawlgalo inaan aan aqbali doonin inaan lama ugu hooseeyo ku jirro inshaallah ta'ala wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abdul Qadir Maxamed Nuur Jaamac oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya talaabooyin muhiim ah ay qaaday oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa musuqmaasuqa dawladdu inta ay afarta sano ay hadda jirtay talaabooyin aad u muhiim ah oo dadku inta badan ay dhibsanayeen ayay qaadaysay waxayna ka qaadaysay hay'adaha ayadu maaragta la shaqeeya ama ayadu ay madaxdu u tahay oo ugu horeeyeen wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa banaa laakiin waxa iyadana in il gaar ah lagu eega ay tahay sida uu Sheikh Xaniifa ay sheegtay hay'adaha private ka oo dalkan dhibaatooyinka ugu daran musuqa ee bulshada toos u taabta ka shaqeeya amaba ay u badan tahay in hay'adaha dawladda ay sumeeyaan oo ay qarashka ama laaluushka iyo dhibaatada ay iyagu maareeyta ka shaqeeyaan oo laga yaabo waxay xaq u lahaayeen inay dawladdu saraakiisheedii hay'adaha dawladda ka shaqeeya ay ku laaluushaan waxaan ka rajaynaynaa in si hoos ah loo eego hay'adaha gaarka loo leeyahay ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ama private sector-ka in aad loo eego musuqa si gaar ah loo kala dirro hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye Baashi Yuusuf Axmed gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleyman Maxamed Maxmuud oo dhamaantood goobta ka wada hadlay ayaa si isku mid ah u sheegay in muhiim ay tahay in hal meel looga soo wada jeeso musuqmaasuqa isla markaana waxay baaq u direen shacabka Soomaaliyeed waxa kale oo bogaadinaynaa talaabooyinka waaweyn ee la qaaday ee lagu la dagaalamayo musuqmaasuqa ama hanu qotays xisaabtanka iyo mas'uuliyiinta dawladooda ee lagu xisaabtamay inay musuqmaasuq sameeyeen ama hanu qotay diyaarinta istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha iyo hay'adihii muhiimka u ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa dhammaan runtii waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waxyaabo la bogaadiyo ay dawladdu qabatay oo u baahan in la sii xoojiyo waxaan ummada Soomaaliyeed u sheegaynaa in hay'adaha khuseeya
ladagaalanka musumaasuqa ugu horeeyo xafiiska halyeeyaha guud ee qaranka xafiiska hantidhowrka guddiga madax bannaan ee ladagaalanka musumaasuqa hadda dhisan dhammaan hay-adahaas ayagoo iskaashi mugla wada qaadanaya inay diyaar u yihiin inay cirib tiraan lana dagaalamaan musumaasuqa iyadoo aysan dhici doonin impunitygii la samayn jiray mar kasta oo dembi noocaasoo kale taa la galo sidii aan isku xasuusino musuqmaasuq sidiisaba xafiiska qaramada midoobay ee u qaabilsan heshiiska musuqmaasuqa ankar waxay ku tilmaameen musuqmaasuq inuu yahay aafada soon oo saameyn baaxad leh ku leh bulshada waxay wiiqaysaa dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka sharciga waxay u horseedaysaa xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamiga waxay khalkhal gelisaa suuqyada dhaqaalaha waxay sidoo kale hoos u dhigtaa tayada nolosha bini'aadamka waxayna u ogolaataa dembiyada abaabulan argagixisada iyo khatarta kale ee amniga ee aadanuhu inay barwaaqoobaan ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa ka dhawaajiyay in mas'uuliyiinka tirsan dawladda dhexe ee Soomaaliya loo xiray arrimaha la xiriira musuqmaasuqa isla markaana dawladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loogu hortagi lahaa musuqmaasuqa oo saameeyay qaybaha kala duwan ee bulshada waxa madaxweynuhu soo saaray dikreeto hantida dawladda guurto iyo maguurto iyo dhulka danta guud intaba in aan si dhayal ah loo qaadan karin la ilaaliyo sida ahayd loogu yimaado lagu wareejiyo sifo sharci ah lagu muraafacadsan karo waa iyaduna mar labaad dhowristii hantidii loo baahnaa ee ay tahay in aynu ka shaqeyno waa ogtihiin mas-uuliyiin dowladeed baa loo xirxiray musuqmaasuq xeraaliyaha guudfeelasha waa haya maxkamaddu waa ka warqabtaa kuwa waa la xukumay ama rafaana qaataan ama ha ahaado faynal waa sii socotaa kooma joogno laakiin waa tusaale wanaagsan in la isla xisaabtamayo ciddii hanti dawladeed inay lusantay lagu helo iyadana lala xisaabtamayo Cabdiraxmaan Waabiri Soom News Muqdisho PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.